Hello, assalamu alaykum. Magacayga waxaa la dhahaa Safiya, ku soo dhawaada San Cooking, Masha Allah. Maanta waxaan rabaa inaan ila qabsado noodle yar aan karsanayo iyo xoogaa oo vegetable ah, khudaar ah. Aan isku dhex darayo haddu Ilaahay yiraahdo wax wada boobsiis ah. Marka hadda intaan ka bilaabanayna, cabbage inta ku haystaa. Halkan waxaa waa hot dog, carrot iyo basasha oo lagu darsado basal bar maa la dhahaa. Ya, basasha cagaaran oo lagu darsada maxaa la dhahaa sambuuska. Aan inta ku haystaa, halkan waxaan ku haystaa saliid oo maxaa la dhahaa laba qaada ah. Waxaan ku darayaa kaabashki, wax la shiilayo iyo ma jirto maxaa la dhahaa, waxa dhan waan ku wada darayaa, iyo carrot aan jarjaray. Maasha Allah, intuu dabka noo saaran yahay, hadda waxaan diyaarsanaynaa xawaajiyaashi. Halkan waxaan ku haystaa liin, laba xaba liin aan miiray, biyahooda liin dhanaan. Inta waxaan ku haystaa maxaa la dhahaa kabsar caleen aan jarjaray oo gabal ah. Inta waxaan ku haystaa toon, shan xaba toon oo yaryariisa u jarjaray. Waxaadan rabin iska saar, waxaa rabtid ku darso, wax kale ku sii darso, khudaarta waxaa rabtid ku dhex darso. Inta xawaajiyan ku haystaa oo hal qaadada yariista ah. Xawaajiyaasha waan ku soo sawirayaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Qaadada yariista isticmaalaa, kan waa barbarooni shiidan, kanna waa basbaas shiidan, qaadada yar ah. Basbaaska daadan rabin iska dhaaf. Kanna waa soya sauce oo hal qaada ah. Waxaan kaloo ku darayaa cusbo, cusbo aad testigaagay ku xiran tahay, hadbasaa testiga u rabtid ku qayaaso. Intaasasaa iskugu walaaqaya. Maasha Allah, wixii aan saa iskugu walaaqay waan korka uga darayaa. Halkan waxaan ku haystaa noodle, baasto noodle-ka ah ayaan kor saarayaa. Halkan waxaan ku haystaa maraq, maraqa oo ah maxaa la dhahaa maraq vegetable ah, waa afar koob waaye aan ku shubayaa Ilaahay. Waa maraq oo vegetable ah waaye, oo afar koob ah. Maasha Allah, ilmaha hergabka oo kale markay hayaan ama markay noodle-ka rabaan oo kale ayaa ku suubsan karta hadduu Ilaahay yiraahdo. Halkan waxaan ku haystaa ukun aan kariyay, biyaan ku kariyay, shan xabo ukun aan ku darayaa. Okay, waan daboolaynaa adi ilaa 7 minutes, waan kusoo noqonaynaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Maasha Allah, waatana 7 daqiiqo ayay saaran tahay dabka. Hadda waxaan suuqinayaa maxaa la dhahaa baastada, iyo isku walaaqayaa waxa dhan, iyo kaabajka iyo khudaarta. It's gonna be delicious, Maasha Allah. Marka hadda inta waxaan u daynayaa adi 4 to 5 minutes oo kale oo usoo noqonaynaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Waatana maxaa la dhahaa 5 minutes noo saaran tahay, saasay noogu kartay. Maraqa ku jiro maraqeedokaas dabkan ka daminaynaa hadda. Ready waaye, waa wax oo 10 minutes ah, wax lagu suubiyey oo dhaqsa dhaqsa eh, maasha Allah. Maxaa la dhahaa, waxay u fiican tahay hergab haddaa qabtid, hadday maxaa la dhahaa dhuunta ku xanuunayso oo kale, uu hergabka waxaa waa dhuunta cuncunka kugu riday oo kale, way kaa halbi garanaysaa. Maasha Allah, hergabka way u fiican tahay, waana cunto oo vegetable iyo wax walba leh. Marka waana easy, aad iyo aad ayay u fudud tahay. Maxaa la dhahaa, ukunna waan ku daray, protein ay leedahay. Ayabna wax ka faa'iidaan meel walbaad adduunka joogtaan. Waxaan leeyahay qeyr iyo barwaaqo ku noolaada. La sheeri garaya walaalaheen iyakana sida ay uga faa'iidaystaan hadduu Ilaahay yiraahdo. Subscribe, comment and like, sir.
meel walba aad adduunyada ka joogteed haduu ilaahay yiraahdo aan aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin videoyaasheeda awood garaysaan meel walba aad adduunka aad ka joogtaan anigooni leh meel walba aad adduunka dhinac walba aad ka joogtaan khayr iyo barwaaqo ku noolaada insha allah meel walba aad joogtaan meel walba aad joogtaan khayr iyo barwaaqo ku noolaada aan aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin dadka cusubna welcome soo dhowaada dadka hore ila socdayna thank you aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin maasha allah wixii talii tusaale ah hoos iigu soo qora mar kale iyo isku soo noqosho wacan haduu ilaahay yiraahdo next video asalaamu calaykum meel walba aad joogtaan tell me you don't wanna test it this maasha allah thumbs up if you don't like still thumbs up okay subscribe maasha allah bye bye شكرا يا ربي شكرا هديت قلبي شكرا نورت دربي شكرا شكرا يا ربي شكرا يا ربي